waxaan adduunka iyo dawladdaba u sheegaynaa taa ka dhul ah oo surra leeyahay inaanan ka gorgortami doonin. Ninka maanta guryaha ka dhisaya inuusan deganaan dooninin, inaysan dhici dooninin hal waddo oo surra maro afartan waddo oo midda ugu fog ay 12 kilomitir noo jidho in mareexaan maro ma dhici doonto. Middanadana aan ka gorgortanno, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo war uu ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo been ah. Runtiisa inaan ka caddeeyo ayaan galabta rabaa. Warkaasoo ahaa dagaal baa wuxuu ka dhacay Qalaanqalle, kama dhicin dagaalku Qalaanqalle, wuxuu ka dhacay Laandheer. Muslimkoo dhan iyo dawladduba way ogtahay ninkaasu waa nin beel u shaqeeya, dawladduna mar walba ay ku kadsoonto. Hadda shirkii wuxuu ogyahay madaxweynuhu, oo aan u sheegna isaguna ogyahay Laandheer gogasha in loogu talagalay ciidamada qalabka sida oo dawladdu u soo dirtay oo dhexdhexaadinta u socday dawladdu inay la degto, asagaa diiday asagoo sheegay oo ku dhawaaqay inaysan ka dhaxayn Laandheer. Diriyal kama ay dhaxaynin, dhan cagsii ugu turjumaya dhul annagu aan leenahay oo waddada nadiyaabay ahayd. Dhulkaas dagaal baa ka dhacay, dagaal hore oo horena wuu ka horreeyey, mid dhexe wuu jiray, kii u dambeeyey baa hadda ka dhacay. Waxaan adduunka iyo dawladdaba u sheegaynaa taa ka dhul ah oo surra leeyahay inaanan ka gorgortami doonin. Ninka maanta guryaha ka dhisaya inuusan deganaan dooninin, inaysan dhici dooninin hal waddo oo surra maro afartan waddo oo midda ugu fog ay 12 kilomitir noo jidho in mareexaan maro ma dhici doonto. Middanadana aan ka gorgortanno, waxaan leeyahay iyadoo aan dhibaatadii hore mid danba loo noqonin, oon cirka iyo dhulkuba xirminin, oo aanan isku dhibtoonin, waxaan leeyahay laga waantoobo waxa la wado. Inta dadka horraamoodka ahaa oo mooryaanta ka shaqaynayeen baa dagaalku inuu ku joogsado ku fiican yahay. Haddii dadka ama siyaasiyiinta ah ama hantiilayaasha ah ama ay galaan arrintaas, dhibaata ka imaan doontay ha laga hortago. Intaysan arrintaas ka hortag bay leedahay kadaba tag ma yeelan doonto. Waxaan ahay afhayeenka beesha surre, meeshan waxa weeye surra fadhiya. Waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa oo aan daba taagannaa hadalkii Cabdiwaayeel oo ahaa Qalaanqalle waxay hoos tagtaa Cabudwaaq, Qalaanqalle waxay hoos tagtaa Xiraalay hoos tagtaa. Wuu ku gafay, waana ku xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay sistamkii dowladnimada ahaa oo naga dhexeeyey. waxa weeye sharta iyo dhibaatada meeshan ka jirto Cabdiwaayeel baa sabab u ah oo dagaalkan bilaabay horiyey. Arrin siyaasadeed baana ku lugle dagaalkan oo la soo waariday si maamulka galmudug loola dagaalamo. waxa weeye Abriil 13-ka Abriil waxaa la dilay nin nabadoona, waxaana ka shaqeeyay Cabdiwaayeel. Mayna waxaa lagu soo duulay dad shacaba oo xoolo leeya oo guryihii iyo aqalada looga gubay iyadoo kamera lala daba joogo oo sidii maaragtaa dagaalkii goojacdo kale. marka sistamkaasoo dhan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo ninka Cabdiwaayeel uu qorsheeyey, isaga iyo ninka la yiraahdo Ugaaska Mareexaan iyo ninka la yiraahdo Farmaajo oo ceel ku qoday waddadii Awowgan Sheekh Yuusuf uu falay oo baalka isku xiraysa Xiraale iyo Huurshe. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.